madaxweynaha Hirshabeelle Tigtar Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa uu ka dhagax dhigay dhismaha saddex waddo oo laami ah oo laga dhisayo magaalada Beledweyne. Saddexdan waddo ee laamiga ah ayaa ka kooban kiloomitir ahaan 6 kiloomitir oo faras magaalaha Beledweyne dhaca, waxaana mashruucan fulinaysa wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Odayaal mas-uuliyiin ka mid ah labada gole ee Hirshabeelle, madax ka mid ah maamulka gobolka Hiiraanka degmada Beledweyne iyo mutasharaf kale ayaana goobjoog waxa ay ka ahaayeen madasha munaasabadda dhagaxdhigga waddooyinka laamiga ah ee Beledweyne laga hirgelinayo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Carraale ayaa rajeeyay in dhismaha waddooyinkan ay bilow fiican u yihiin fulinta mashaariic badan oo horumarineed oo dowlad goboleedka Hirshabeelle gobolka Hiiraan ay ka fuliso. Raxmaan Raxiim, waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare uu noo dhagax dhigo mashruuc muddo dheer aan sugeynay oo ku saabsan dhismaha waddada maxaan ku yiraahdaa magaalada Beledweyne oo ka kooban 6 kiloomitir, 3 kiloomitir, 1 kiloomitir iyo bar, iyo 1 kiloomitir iyo bar, iyo 3 kiloomitir. Insha allahu aan rajayn doonana communitygu inuu meelaha aan geyn doono inuu ka sii qaadi doono oo la sii jiidi doono oo hadba markaan fan u helno la gaarsii doono meesha hadda uu joogo meel ka fiican. Maanta sharaf ayay noo tahay inuu bilaabo dibudhiskii waddanka, dibudhiski gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waad ogtihiin fatahadii webiga ina jijibisay in maanta uu bilaawday dibudhiskii waddooyinkii, buundooyinkii, erboorradii iyo jidadkii, isbitaaladii, wixii oo dhan oo maxaan ku yiraahdaa dowladda ay u soo jeesatay in wax laga qabto. Sharaf ayay noo tahay maantana. Waxaan rajaynaynaa insha allah in maxaan ku yiraahdaa sidaas madaxweynuhu noogu dhanac dhigay inuu mashaariic kale fara badanna uu noo dhagax dhigi doono uu ku xigo erboorka, uu ku xigo biyaxireenka, uu ku xigo maxaan ku yiraahdaa mashaariic kale oo iyagana maxaan ku yiraahdaa biyaha ku saabsan, ayaan rajaynaynaa haddii la yiraahdo. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabeelle Jaamac Xuseen Xaanshi oo dhankiisa hadlay ayaa hoosta ka hariiqay in dhismaha waddooyinkan laamiga ah ay ku yimaadeen codsi ka yimid bulshada Beledweyne. Waxaa farxad weyn noo ahaa inaan maanta dhagax dhigayno sida gudoomiyuhu sheegay mashruuc muddo dheer soo jiitamayey. Mashruucaasi wuxuu ku yimi baahi ay sheegatay bulshadu. Bulshadu baahiyaheeda waxaanu u tixgelinay inay siday iyagu u kala mudnaanta ugu kala yihiin ay iyagu u doortaan. Muddo dheer uu soo jiitamay ka bacdi, waxaa maanta farxad dhammaanteen inoo wada ah inaynu dhagax dhigayno jidkaas bulshadu ay baahideeda koowaad ay ka dhigteen oo 6 kiloomitira sida ku taala tabeellaha gadaasheenna. 6 kiloomitir waxay noqonayaan 1 kiloomitir iyo bar oo dhinacaana, 1 kiloomitir iyo bar oo dhinacaana, iyo 3 kiloomitir. Macnaha waa 3 kiloomitir iyo 3 kiloomitir, 6 kiloomitir oo maxay ahayday oo laamiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Tigtar Maxamed Cabdi Waare oo gabagabadii hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu gogol xaar u yahay dhismaha buundooyin Beledweyne ku yaalla iyo gegida duyuuradaha Uwais Khaliif ee Beledweyne. Salaanka bacdi, waxaa maanta sharaf noo ah inaan dhagax dhigno jidkan. Runtii jidkan oo ah jid lagu dayactirayo jidka faras magaalaha u ah magaalada Beledweyne, ugu dambeyntana gaari doona airborka Beledweyne iyo muxuu ahay meesha kaleeto magaalada laga soo galo la yirahdo Burjada Ciinta, intaas isku xiri doona. Wuxuu qayb ka yahay sida wasiirku sheegay mashaariic dhowra oo dib u kabashada muxuu ahay fatahaadda qayb ka ah. Waxaa ku jira buundooyin kale oo magaalada la saari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku jira muxuu ahay darbiyo biyaha lagu celiya, waxaa ku jira biyo xireenno, waxaa ku jira airborka. Mashaariicdaas ayuu horudhac u yahay. Run ahaantii mashruucan oo hadda bilaaw ah waxaan uga mahadcelinaynaa sida wasiirku uga mahadceliyey hay-adda SSF oo runtii sanduuqa muxuu ahay dejinta ee Soomaaliya oo runtii fankan ugu deeqday muxuu ahay degmada Beledweyne. Annaguna maamul ahaan annagoo abaabulayna business community-ga ama muxuu ahay ganacsatada qayb ayaan ka qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Qaybaha kaleetana sidaas ayay ku sii socon doonaan. Aadan runtii wasiir aan kaaga mahadcelinaa hawsha gashay mashruucan. Waddada laamiga ah ee dhexmarta Beledweyne ayaa waxaa burbur xoog leh uu ka soo gaaray fatahaadihii istaba joogga ahaa ee Beledweyne ku dhuftay sanadyadii ugu dambeeyey.
burburkii dowladii dhexe ee dalka kadibna wadada laamiga ah ee beledweyne dhex martama aysan helin wax dayactir ah oo ku filan. Bulshada beledweyne ayaana dhibaatooyin badan ku qaba xilliyada ay marayaan wadada laamiga ah ee beledweyne dhex marta. mashruucan haddii uu furo waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah waxqabadkii ugu weynaa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka dhexlaan bulshada beledweyne tan iyo markii maamulka la yaqleelay. Maxamed Ibrahim Siya, Telefishinka Caalamiga ah ee Kalasan, beledweyne.